Hill Group gaar ahaan Somtel. Maanta waxaan meesha kaga qayb qaadanaynaa adeegyada kala duwan sida 4G internetka oo qof walba oo meeshan jooga uu ka isticmaalayo. Hool kasta iyo qol kastaoo la joogana waxaa laga helayaa adeegyada ee shirkadda Somtel. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb libaax leh ka qaadano horumarka iyo kobcinta dowladda Puntland, gaar ahaan bahda ganacsiga.